صدّن سنة كذب الصومالي لان وحلق غير قليه ودوين عصرية وسلمر كاسينا قاركود السعودان تنيمك أي نتاجنا هنا أي تهاي دمات هذا بوحس ودين له ودوين كني ودوين كي هراء محيك قدويهين سدوا كلا دا وضيال ودوين كني ودوين كروح قدوين وحليهين قيبها درين ويشكا أما قيبها بيوم مرة ندا يسدوا كلا على مديه كل شيء جي إنه سكولو دوي هاي يسدوا كلا إن أي مشو تهاي باركين إن مانتا إن تلفزيونك سي بي اي وحنا نقصوا بوغلي انا قولنا هالمامد هالمامد كيجي عادي جاها يعني كل سنة لما ودوي كم قال هذا حتى يدريني شدو دي ما انت حاجة مو حاجة سعودة دريني كيف فرح عمر او اه كيس الدحاد يعني تشحنا الا يضحى نكرندو من وضدا بيها الا ضحى نكرندو ان سدو كلا حاجة سعودة ان على مضيه ودوي كان كحرنا يجي لفتر كودا وضدا الشقة كسعودة سلا شقة داسي ان سدو كلا حاجة دمان qaybaha kala duwan ama digmooyinka kala duwan state digmaba waxa ka wadnaa wadooyin iyo drainage een dhamaan shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka guuraan drainage-da iyo meelaha biyo mareenada meel kasto oo biyo mareena iyo meel kasto biyo hay maran ama biyo isku yimaadaan drainage baan ka qodi doonaa wadooyin kale biyaha waan ka badbaadin doonaa adduun lahayd sida wadadan oo kale waxaan kala u sameyn doonaa meel dadku marayeen sida wadadan ba ka muuqata calaamadihii dhamaan facilities kii ama waxyaabaha wadooyinka ku baahnaayeen waan u dhameystir doonaa insha Allah taala waxay muuqda in aad wadaan wali hab casri ah wadaan habkaasi oo imika calaamadihii gawaadhida haday parking ka noqoto iyo calaamadihii kale ee balku waafay naga sii calaamadaha waxa kamida meelii dadku ka talaabiyeen imika iskuulka naga dambeeyay oo iskuulkii Faarax Umar subaxii oo kale caruur fara badan ayaa eeriyadan wax weeye isku soo baxday intee inuu saacay imika soo raaxaan imika galiyaan iskuulka waxaanu sameynaynaa meel ay ka talaabi lahaayeen calaamadihii baabuurta u sheegayna meeshan iskuul tahay ee hagayay xawaaraha ku soconayaan ku hagayay waxaas oo dhamaan ku sameyn doonaa insha Allah Rabiila Ahmed Diriye Television CBA TV Hargeysa.